السلام عليكم بدركيم داود يا الملك السجوكتان هل كان يوا تلفزيون قناة الصومالية تكون سوء دوا دور كا كوبن تلفزيون قناة الصومالية السديد السبحان ما أنا وعلى عبد الرحمن أي إذا لسه عسين يا حلبانة تقولها الشعب كي برنامج كا في درار الصومالية يا وحى أي ما أنت عود كا كرسون دا سين يا رئيس وزراء مقعابنا الدلكا أيضا لفلو إن مدحينها الجمهورية دو خطبة كور جديو قولها شعب حلبانة قولها شعب كبرلمان كفدرال كسمالة يامان تو أربعة كلهم كوضا حلونتا فيلا هرقيسة كويا لنايان وحا أجنده دي هاي هذا الجنين تا مدحينها جمهورية دا فدرال كسمالة مدانا محمد عبد الله فرماجو وكالفرقة خطبة دو جيدين دونا صدو كالي وحا عدك كالسويني دا سين دونان رئيس وزراء عصب إنجنير محمد حسين روبلي si uu ugu to waajibaadkiisa loo igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana maxamed abdulla farmaajo ayaa 17ka bishan september oo magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana engineer maxamed xuseen roble wasaaradda qorsheynta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar u furtay qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka mashruucyada midowga Yurub ee Soomaaliya wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa magaalada Muqdisho ku furtay tababar ku saabsan mashruucyada midowga Yurub ee Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan wasaaradda qorsheynta dawlad goboleedyada maamulka gobolka Banaadir tababarka waxa uu yahay oo qabanaya qorsheynta xafiiska ogolaanshaha mashruucyada midowga Yurub kaasi oo ku aadan arrimaha bulshada sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxa ka mid ah abaaraha waxbarashada dhaqaalaha bay'adda iyo waxyaabaha kale ay ka mid yihiin nolosha aasaasiga bulshada maxamed daahir afrax madax xafiiska mashruucyada midowga yurub ee soomaaliya ayaa waxa furitaankii ka tababarkaasi ka sheegay in xafiisku door weyn ku leeyahay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dabiiciga ah dalka ku soo laabta waxaa mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobjoogka furitaanka tababarkan oo uu ka mid yahay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maxamed faarax iyo professor cabdulsaaq jurile oo xildhibaanada golaha aqalka sare barnaamijka soomaaliya ka mid ah jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka zambia waxa ay isxilqaan ku dhisi doonaan xarunta safaaradda soomaaliya waddanka zambia jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka zambia afrikada koonfureed dhaca waxa ay sheegeen in safaaradda soomaaliya ee dalkaasi oo ay warkaciso danjire xaawo xasan maxamed ay dhagax dhigtay xarunta safaaradda si mashruucyada dayactirka halkaas loogu filo mashruucan oo isxilqaan lagu dhisayo ayaa waxaa jaaliyadda soomaaliya dalka zambia ay go'aansaday in safaaradooda ay si iskooda u dhistaan islamarkaana ay soo celiyaan bilicda safaaradda oo ay la mid dhigaan kuwa shisheeye dalkaasi ku yaala hirgelinta mashruucan waxaa kaalin weyn ka qaadanaya guddoonka jaaliyadda soomaaliya dalka zambia oo hormuudkii guddoomiyaha jaaliyadda mudane maxamuud hiiraan iyo dhammaan jaaliyadda mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan maxamuud maxamed hiiraan guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliya dalka zambia wuxuu sheegay in jaaliyadda ay ka go'an tahay sharafta iyo karaamada dowladnimada shacabka soomaaliyeed inay soo celiyaan islamarkaana si isxilqaan ay ku dhisan dhanka kale danjire xaawo xasan maxamed safiirka soomaaliya dalka zambia waxa ay u mahadcelisay jaaliyadda soomaaliyeed dalkaasi oo u istaagay inay dhisaan safaaradda ama xarun safaaradda waddankaasi zambia ee soomaaliya ku leedahay wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya ayaa qalab xafiisyad waxa ay ku wareejisay agaasinka waxbarashada maamulka gobolka banaadir wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda soomaaliya ayaa qalab xafiisyad ku wareejisay agaasinka waxbarashada gobolka banaadir kaasi oo lagu tayinayo waxbarashada agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa waxa uu qalabkaasi ku wareejiyay agaasinka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka waxbarashada u qaabilsan gaar ahaan agaasinka guddi agaasimaha agaasinkaasi Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur ugu dambeyntiina dalka Britain waxaa lagaga dhawaaqay xayiraad cusub oo lagaga hortegayo cudurka safmarka covid 19 dalkaasi mar kale kusoo laba kacday ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson waxa uu ku dhawaaqay xanibaad cusub oo dheeraad oo socon doonta 6 bilood oo bandow la soo rogayo goobaha ganacsiga qaarkoodna laga bilaabo 10ka fiidnimo ee dalka ama xilliga Britain Boris Johnson waxa uu kala hadlay mudanayaasha baarlamaanka oo uu sheegay in tani ujeedkeedu yahay in la badbaadiyo dadka waddankaasi waxa uu sheegay in waaxda caafimaadka ee dalkaasi NHS Health Service National Health Service ka ay nafta ilaalinteedu ay la muhiimsan tahay xayiraadna hoos u dhigayso sidii
لوو هرتګ لفافه د کوفر 19 مستر چونسن نو خطبه او کا جی دی وحي کو سو بګ مې شمالن ان کدي مرکی تلیاشه سرسره عفمات کا درکا بریتن ای شیغان برتمه اکتوبر عذر کو مالن ولبا او کو دھ دونا الا کنتم کو نو قف اسلام مرکانا ای او دمن کاران الا 200 او قف مالنتی هدي سد الله سادالي اي سن وحس كبدلن انتاس اي انكو اكينا وركي كوبنا اي تلفزيون قناة الصومالية داوديال صبح نمدنا عاد كلا سعتين.